عليكم ورحمة الله وبركاته. Bu alle momentu hanu kahaldeyna kimneyiz yo sobrenal glandisen kahaldeyna manta waxaa noogu dambeeya halkan marka abdomen qaybaheedi khaasatan retroperitoneum ashiru u dambeeyay waxaan ka soo hadalnay fasiralki waxaan noogu dambeeyay hadana xasuusano pancreas splinki kadibna posterioran ka hadalnay maanta waxaan ka hadlaynaa retroperitoneal organs waana qaybihii ugu dambeeyay abdomen halkan insha allah waxaa kasii geli doonaa hadaa dhameynana pelvic ayaan bilaabaynaa aan bilaabana xisadeena marka waxaan baranaynaa maanta hadduu alleydmo surface anatomy-gii kidneys-ki ay leeyihiin supranalki sidoo kale positionki ay yaalaan ay jirkeena ka yaalaan ayaan baranaynaa sidoo kale waxaan baranaynaa hadduu alleydmo cross anatomy-gi iyo positionki waxyaabaha la xiriira organiska la xiriiro ee markaasi in abdominalki la joogo sidoo kale waxaan baranaynaa kidneys-ku waxay leeyihiin segmentis segment walbana blast blay uu leeyahay sidoo kale waxaan baranaynaa internal capsule internal structure-ka ay leedahay kidneyga iyo supranal glandiska gudaha qaabka ay yihiin renal pelvis qaabka u sameysmaana waa arki doonaa marka kelida laga hadlayo iyada pelvis ay leedahay sidoo kalena uteriska contraction qaabku contractionku u sameeyo uteriska iyo supranal glandiska qaabka ay vasculature-ku hadana insha allah ka hadli doona okay marka kidneyska waxaa leenahay waa laba xabo waa beer waxaan laga helaa retroperitoneal-ka laga helaa waxayna ku jiraan marka organiska aan dhihinay retroperitoneum waaye waxayna micnaha ay ku yaalana leeyahay posterior abdominal wall ayay jiraan macnaha abdominal wallka marka la fiiriyo posterior ka jiraan kidneys marka laga hadlaa waa vital important organs waaye ya waa laba organ aada u muhiim ah kuwaasoo muhiim u ah marka inay naga saaraan ay remove nagu sameeyaan biyaha badan ee aan cabno maanta oo kale saltigii badan oo markaas cuntadii ku jiray waste productiga ee jirkeena metabolismka usoo saaro waxyaabahaas oo dhan markii anaga aan sameyno sida yuriyadii creatinintii sodiumta badan iyo wixii markaas jirkeena balancigiisa haleyn lahaa ayaa waxay ku sameeyaan remove ayay ku sameeyaan ayagoo marka maintain garaynaayo saxayana balansiga marka jirkeena nutritionka iyo chemical isku jiro ya nutrientska anaga oo jirkeena ku jira chemical iskeena ayagaa maintain garay marka because shayga markuu bato way kaa saaraan markuu yaryahayna retentiona ku sameeyaan tusaale qofka ma markuu sooman yahoo kale markii la gaaro 3-4 saacoo kale markii la gaaro kaadahaadu way sii yaraanaysaa because biyi ma cabisid soo maa fluidkaagii si uusan u yaraanin marka waxaa la sameyn doonaa kaadidii wasaqdiia laga saaraa biyiya laga soceshanaa so kaadidaada marka maxay noqonaysaa concentrated noqonaysa ma kaadaa waxay yeelanaysaa concentrated ah haddii caawo kale la gaaro biyi badan biyi badan aa cabtid 3 saacoo kale suuliyii haddaad tegtid kaadidii aad kaadidoonta waxay noqonaysaa marka dilyuda noqonaysaa mid barxan oo biyi badan ku jiro catamina ama subaxdii oo kale markaad soo kacdid kaadi qofka uu kaadinaayo oo kale markii kelida she knows marka what you need ya wixii kugu badan way taqaanaa wixii kaa yaraadana way taqaanaa iyadaa joojinayso oo macnaha habeynayso supranal glandi markaan fiirino isaga wuxuu aada muhiim u yahay inuu macnaha garab siiyo ama uu caabiyo blood pressure keena oo jirka ayuu aada u caabiyaa sidoo kalena macnaha caabinaanta micnaha uu caabinaya blood pressure-ka saameynta badanaa waxay ka imaadaa in lasoo deeyo chemicals lasoo deeyo sida adrenaline oo kale in lasoo deeyo sidoo kalena supranal glandiga wuxuu soo deeyaa ama adrenal glandiga chemicals kale usoo deeyaa kaasoo ayaga naftirkood ka qayb qaata marka balansiga fluidka ka qayb qaato still waxay iskugu soo biishoobanaysaa marka blood pressure ayay iskugu shoobanaysaa because dhinac waxay kasoo deynaysaa aldosterone aldosterone waa naqanaa oo waxaa loogu talagalay salt retention u sameeyo salt retention haddii la sameeyna volume soo raacay ama fluid ayaa soo raacaysaan ognahay oo fascularka ku wada kulmayaan fascularka markaa volumekiisa markuu noqdo ya maxaa dhacayo blood pressure sare ayuu kacaa soo ma sidoo kalena adrenalkina adrenalina waxay sameysaa adrenalin waxaa kaloo loo yaqaanaa epinephrine waa loo yaqaanaa ya
ابنفرين واسكوميت انجلش وحليكيهن امريكاليهن سو مركا ابنفرين تا ما ادري مركا سو تايدنا وحي كخيب قاتا ايدو سامينيس مركا فاسكولار كي هارتي كي دو سامينيسو بلاد بريشر كي اي سارو قاتسا وكي هالكم حق قلنا مركا صرف هاي سنة تومي حق قلنا كل اللي مركا فيري نو ليفلز كي كواد انتهي مركا نجوغنو مركا في انه انا باك سايد دانجا في انه كل اللي حي كواد انتهي فيرها كو يتوانات إلا بتوانات دي كو أدنتهاي مركي رايد لفت أم فيرنا مروا البو لفتك أياس ساريسو رايد كو أي خوسيسا أدون وارك تونا بلا سبلايغا رايد كا أيام معناها ليران دونو أما رايد رين الأرتريغا يحونو خنا مد لونغا يونو خنا بيكاوز وي خوسيسا حيد كي دن وينو معناها خوسو أهلا سومع سو لفتك رايد كا تسانو جيدنو وي كالدوينيين so هذا كان وحوك هوسيا مركي رايت كلاجها الله يو وحي كهوسيا مركا ريبكا كوي توانات هوسيس أي معناها هي كصوب حدا من أمريكا أدنتها إلى هوسيا ماذا هلكا لفتي جنا وريبكا سرق وكجر معناها أمريكا كذا لو كجرو لكن وحي رب بصير هانجرو سو مركا في إنه بوزيشن كنا لفتي جا سريو رايت كان هوسيو رايت كان وحا صار ليفر كا يريحايو سوري ليفر كا يريحايو سيدو كالي قيبان هوس بلف كحون كوي سنة إليك كريستي و أهميش أن سونك كحرين إني يو بوستيرو سبيرو إليك سباين أوكي وانا غانا لبا جرتي مركا من هوسي جرتي inferior من superior إليك سباين كأسو برنين مركا جحل ديني يهدا حسوسا نوع equal region كان كهل ديني خباس هو صنع هواي related و just معنا أسي abdomen و pelvic مركي اللي يح مركا lateral كفير إنو كليدي وحان كوي سنة spleen كي أيك سو سريو و كليدي وحيو كجرتا قيبتان هو سيئ كجرتا مركا anterior و posterior فير إننا أنقو هاي سنة معنا ها graph كان قعنت لو سميه okay كليدا بحيك تالا إيريدا من داون رايت انتن لفت هذا رموف الو سمي لكن انت سيف عنو فيري you can see تنو ويسا ريسا تنو ويهو سيسا تنو اللفتي تنو الرايت اوكي حاشا غني كنيس كنيهن بير او لبا حبيهن نيهن ريتروبرتونيال سيدو كالانا وحي كو يالان او دحيار ليهن ترانسس بورسس كي ليهن مركا تي 12 لا يو ال 3 لا يجارا منا ثوراتيك 12 كسو بلا الى نمبر 3 اكي مادي بوزيشن كاس كو فديان جاست تي معنا لوكيشن كو بوزيشن كو ويديو waxayna muhiim u tahay kaliyaha in internal ahaan environment ga naga joogteeso waa soo sheegnay in naga saarto marka excess of water waxa markaas bii bato something bato wasta product marka la soo saaro oo jirkeena metabolism uu sameeyo hawo badnaadaan urea creatinine sidoo kale inay maintain gareeso marka in correction gareeso ee saxda level of nutrients and chemicals ya jirkeena wuxuu leeyahay marka أنا هرمونات بدن هاد for example RBC أو مركان ربنا أنا سامين في أنا كل الفربايتين اللي سودين يا مركي أعرف إنه كالسيوم وكله إنه معناها لسه حريه وكله فيتامين دي إنه سامي كله خيبك خادني سا جس مركي nutrition أهان إذا لو جوكتي سالين أهان بلاش وحي كلو جوكتي سا acid base balance يجرك أدا يجوكتي سا because هادي مركي او معنا نجا انقلنا for example اسلوس وكر مكان قلنا كريدو حسابين دو دهيدروجين بدني كاساري سا بيكربونات بدني سعول لي سا يا هو مهم سيدو كان المهم انت غير سا بلاد بريشر كما سو شيغن ايدو مركا سودين معناها سودين دونتو رنين سودين دونت هرمون كلي رنين واسيغنا بروسس مر دون او هرا سو اركن سان فيرا ولي رادو راس سيستم اما رنين انجيوتنسين الدسترون سيستم بلاس اي هدونا سعيلين دون تا مركا سالتي واتركي سي مركا براشر كوسر وقعو هادي هوس لو ردانا اي وحبادان كاسارتو تهالي مركا اي سميسو
ay kelida ay sameyso waxay usoo dirtaa ureteriska ay soo marinaysaa. Kadib ureteriska wuxuu keenaya bladderka, ayuu keenaya bladderkana waa meesha loogu talagalay marka store ahaan, kadibna laga kaadin doono insha allah oo ilaa iyo waqtiga aad menstruation sameyn doontid la sugayo. Markaan fiirino kelida, iyada ahaan waxaa haws gareeyo ama kor saaran tafrinal capsule, macnaha xuub aad u adaga saaran oo loogu talagalay position-ka inuu ilaaliyo. Xuubkaasna marka waxaa sii saarna asigana fat badanaa saaran, fatkaasoo loogu talagalay marka position-ka si inuu ilaaliyo. Markaan fiirino kelida, waxaa loo qeybiyaa shan segment ayaa loo qeybiyaa, waa arki doonaa. Segment walbana wuxuu leedahay branch of renal artery ayuu leeyahay u khaas ah. Subrenal gland haddaan fiirino, ama adrenal gland-iga, waa small gland waayo, waxaa laga helaa marka subromedial aspect of each kidney. Kili walba markaan fiirino korkeeda dhinaca gudaha xigta leedahay, kore dhinaca xigto gudaha, waa subromedial aspect ayaa laga helaa. Waxaana loo qeybiyaa marka la fiiriyo subrenal gland-iga labaa loo qeybiyaa, cortex iyo medulla loo qeybiyaa, cortex oo qeybta banaanka ah iyo inner oo qeybta medullaha ah. Marka la fiiriyo adrenal gland-iga, wuxuu caan ku yahay waa highly vascularized, waa highly vascular macnaha jirka wuxuu leeyahay marka blood vessel badan uu leeyahay, maadaama uu soo deeyo hormones badan, uu soo deeyo cortisol, uu soo deeyaa mineral corticosteroid kuwa isku dhaco, wuxuu kaloo soo deeyaa waxa la yiraahdo epinephrine, norepinephrine uu soo deeyaa, wuxuu kaloo soo deeyaa marka aldosterone uu soo deeyaa. Marka muhiim waay in very vascularized uu noqdo. Markaan fiirino jirka positionka ay ka yaalaan, inta waxaanu ku heysanaa kidneygi leftiga, inta ku heysanaa intana rightda ku heysanaa. Markaan fiirino right iyo leftiga, waxaan sheegnay in rightka uu literally hooseeyo, waa kanaa. Korkaana waxaa ku heystaa marka subrenal gland ama adrenal gland ayaa meeshaad ku heystaa. Hadhow markii aan sheegayno qaabku jirka ugu yaalo, waxaan leenahay wuxuu saaran yahay superior, markii la fiiriyo wuxuu saaran yahay kelida korkeeda wuxuuna xigaa gudaha, waxaan leenahay marka waa superior medial, superior medial ayuu xigaa ayaan leenahay. Hadhow markaan arki doono insha allah bilaa sublaynka hadlaynana waa sheeginaayo waxa aada u dheer longa ah arteriga rightka, kaaso inuu soo gaara qeybtan hoose inuu imaado. Waxaa laga helaa marka either side of vertebral column, labada dhinac waxaynu ku adeyn laf dhabarta, waxaynu udhexeeyaan saa soo sheegnay transverse processka marka lagasoo bilaabo thoracic 12 iyo L3 ila laga imaado, waana paraventricular gotraya, micnaha dhinacyada oo wuxuu ku socdaa ventricle-ka, maaragtay dhinacyadiisa ayay ku aadan tahay kelida. Waa retroperitoneum marka la fiiriyo as anatomical ahaan, posterior ayay xigtaa marka loo fiiriyo abdominal wall, nerviskeeda marka laga hadli kelidana waxaa imaada ama siiya macal subral glandiga subcostalki oo ka imaanaya dhinacaas iyo feeraha, ilio hypogastric kaasoo ka imaanaya hypogastric caadiga ah ilaa iyo ilium kusoo maraya ilio ingual, mid kusoo maraya marka iliumka iyo ingual canal kusoo maraya, saddexdaas ayaa siiya. Muscleska macnaha muhiimku waa marka la joogo kidney subrenal glandiga, waxa waaye diaphragmki oo kor ka xigo iyo quadratus lumbarumki oo ka xiga gadaal, marka labadaasna ugu muhiimsan muscleka. Subrenal gland marka laga hadlayo in-situ meesha uu ku yaalo hore soo sheegnay waa superior medial bor, marka loo fiiriyo kelida wuxuu ka xigaa kor qaybta gudaha. Okay, arteriga marka la fiiriyo, arteriga weyn oo aad muhiim ah oo intensive arterial supply leedahay oo muhiim ah oo macnaha xoogana laga wadaa waana aorta, waay aorti marka branchiga soo baxo toos ayuu imaadaa. Sidoo kale waxaan sheegnay kelida waxaa ku hareeraysan substantial amount of fat, fat badana kelida laga helaa korkeeda. Qaybta weliba waa arki doonaa sinuska ama heliumka ee dhahan arteriyaasha iyo ay ka galaan una veinkan uu kasoo baxo, sidoo kalena ay kasoo baxaan ureteriska ay kasoo baxo, marka waxay ka caawiyaan marka in fatskaas waxay ka caawiyaan positionkii lagu hayo kelida ayay ka caawiyaan marka. Okay, renal capsule meeshan waxaa ku heysanay kelidi waxa yaraa ujeedin oo little cagaarka ah, waxaa la yaqaanaa renal capsule. Okay, this renal capsule waxaa leenahay each kidney marka waxaa ku hareeraysan marka perinephric fat,
kali walba waxaa ku hareeraysan marka faada ku hareeraysan. Faadka marka uu soo socdo wuxuu galayaa renal sinuska ayuu galayaa gudaha waa. Renal sinuska markuu galo, sidoo kale renal fasci ayaa jiro. Renal fascigana wuxuu ku hareeraysan yahay asina waxa ku hareeraysan yahay binnefriki, kaasoo marka binnefric fatty waxaa laga helaa marka superficial of the fascia posterior. Marka posterior loo fiiriyo, fascia korkiisa ayaa laga helaa. Macnaha waa kelid waxaa saaran fascia, fascia waxaa sii kor saaran marka binnefric fat ayaa saarna leedahay. Okay, this capsule of fascia marka wuxuu ka caawiyaa plus isku dar fatskeeda wuxuu ka caawiyaa marka inuu support gareeyo una maintain gareeyo marka position kidneyga ay ku leeyihiin marka in the abdomen ay ku leeyihiin abdominal cavity-ga. Markaan fiirino kelida, waxay leedahay organs badan muhiim ah oo xiriir leh oo loo baahan yahay inaan fahanno. Marka fiirino superior ahaan, marka fiirino soo sheegnay keli walba waxaa saaran subnal gland ama adrenal gland. Marka medial aspect fiirino, waxaa macnaha ay janus u helaysaa second part of duodenum inay meesha kula saaxiibto. Markaan fiirino medial to the left, markaan fiirino khaasatan renal helium meesha uu meesha heliumka loo macnaha ama artery uu ka galo veinkana kasoo baxay, wuxuu macnaha xiriir leeyahay tail of pancreas ayuu xiriir leeyahay. Markaan fiirinana qaybta stomachka, wuxuu xiriir ka leeyahay greater scavenger ayuu ka leeyahay qaybta hoose, kaasoo saara marka supramedial aspect of the left kidney ayuu saaraya, maadaama left kidney sare ay jirto rightka oo hoose iska ilaala dabo. Left upper bowl oo markaan ka hadlayno waxay macnaha qaybta sare, waxaa jirta marka lower bowl iyo upper bowl ajiro arki doonaa. Upper bowlka kelida wuxuu khaasatan leftiga ah wuxuu adjacent yahay, ku dhagan yahay spleenka, wuxuuna macnaha waxaana isku xiro spleen renal ligament aan kusoo arkeyna hadda xusuusan marka ligament kusoo aldeyna abdominka. Waxaa jira spleen renal ligament kaasoo isku xira marka spleenki iyo ligamenti sorry spleenki iyo renalki isku xiraayo. Kolonka marka aan fiirinana, waa kolonki weynaaye laryngeal sinki, asiga wuxuu rest ku yahay anterior both kidney waa laga helaa labada keliba qaybtooda hore ayuu yaalaa marka. Okay, marka inta keliyahan ku haysanaa kalaradan waxay naga caawinayaan marka organ walbo, tusaale subrenal gland intuu saaran yahay, liverki qaybta rightka mar walba xiga maadaama hadda arkeeno inay hooseyso rightki, duodenumki iyo descending partiga oo duodenumka uu leeyahay, colonki qaasta right flexurki oo lalahaan doono right, waxaa la yihahdaa kidney lalahaan doono duodenumki, stomachki, spleenki, pancreaski, duodenum. Marka kala rob inta kugu sawiran iyo orga walba marka isku qabanaysa ayaan waxaa ka hadlaynaa marka blood supply. Kelida marka la joogo blood supply-geeda waa cadyahay warnal artery, wuxuuna ku aadan yahay marka la fiiriyo level ahaan wuxuu ku aadan yahay marka L1 ilaa L2 ku aadan yahay. Right markaan fiirin waa sheegnay waa longer, marka la fiiriyo rightka waa long right artery, wuxuuna maraa posterior inferior vena cava ayuu maraa, macnaha inferior vena cava gadaashiisa ayuu maraa. Halka macnaha ku aadan tahay sidoo kalena inferior superior mesenteric artery, maadaama ay kasoo baxaan kor iyo hoose ka imaadaan mesenteric iyo wax meesha iskaga imaadaan ay ayagana mesenteric ay ka siiyaan levelkaas, waxaa ku aadan still renal arteriska ku aadan renal vena kuu soo haray, ayaga waxay ku shubaan kelida ay kasoo qaadaan dhiigga waxay ku shubaan inferior vena cava. Marka la fiiriyo leftiga toogdaan wuxuu naqanaa longer iyuu naqanaa inferior vena cava to the aorta, leannaa wuxuu marayaa mugtahay aorti iyo maraa oo anterior ka maraa kadib ayuu inferior vena cava aadaa. Okay, maadaama macnaha uu gadaalka imaanayo ka laakiin rightka laakiin toos wuxuu ugu shubaa macnaha uu ka keenaa inferior vena kelidi uu ka keenaa inferior vena cava uu dhow yahay wasiinaa, laakiin leftiga wuxuu sameynaa markuu kasoo baxo wuxuu soo maraa aorta hortiisu soo maraa, then wuxuu sameynaa marka inferior vena cava soo kusiinaa. Sidoo kale left gonad vein naftirkeeda gonadiska waa macnaha jinsiga ama ragii dumara laga hadlayaa, asina wuxuu ku dareen karayaa marka left renal vein ayay ku shubaan gonadiska, then waxay kusii shubaan marka inferior vena cava. Okay, blood supply maadaama aan sheegnay segments uu leeyahay, meesha waxaan ku haysanaa marka shan segmenti. Segmenti kowaad waxaa la leeyahay waxaa la yihahdaa superior segmenti,
segmenti labaad waxaa layiraahda anterior superior segment iyo anterior inferior segment iyo inferior segment iyo posterior segment. Taas waxaa ku heysta shan, waa kow labo saddex afar shan, lana kani kan iska leeyihin, labada korna iska leeyihin, iyo same ayakiina leena. Mbna anterior view waa A, B na waxaa waa posterior view. Meesha waxaa ku heysta sinuska ama heliumka intu kuheysanaya, sinuski ama heliumka intu kuheysanaya, lana waxaa galaya arteriski veiga noo kasoo baxa, ureterkina kasoo baxa. Iyadoo ku xirantahay marka arterial distribution, kidney waxaa u qeybi doonaa shan segmenti, segment walbana waxay leeyihiin specific artery ayay leeyihiin, kaasoo micnaha oo toos arterigaas u dhamaado oo aan bixinay marka waxa anastomosis. Anastomosis waxaa la yidhahdaa labada artery inay xiriir yeeshaan, ay isku darsamaan, ma sameeyaan marka segment walba soo u socdo, positionka isku dhamaanaa, segmentical positionka ku dhamaanaa, meesha waxa lay kasii qaadayo vein leh hoos kasii qabanayo. Okay, external feature scan galeena marka kelid banaanka soo istaagtid waxa arkeysa, waxa u qaybinina muqaalkeeda kor iyo hoos, waa superior inferior bowl. Markaan fiirisidna dhinac marka u fiirisidna waxa u qaybinina concave lateral iyo concave medial, macnaha surface ka lateral ka ah marka fiiris uu qaluucan yahay sida maqaalintii oo kale, waa concave iyo convex aan. Gudaha marka fiiris medial kana waxa waaye kuus ahaan u sameysay ama kukif ahaan u sameysay, lana waa meesha renal helium kaad aan su'aal diinay. Renal helium na waxay mark u tahay marka waxaa galo macnaha waa entrance, waxay u tahay waa space laga helo kilida, waxaana gala marka arteriyashi vingna kasoo baxaan, ureterkna kasoo baxa saa sheegnay, renal sinus na walla maadaama ay hul tahay. Okay, markaan fiirino kor iyo hoos marka waa finorta, waxay noqonaysaa superior bowl inferior bowl. Marka dhinac u fiirina waxay noqonaysaa convex iyo concave ayay noqonayaan. Okay, renal fats ka ujeedid inta waaye renal pelvis meeshaan ku heysta, this is the sinus maadaama uu hole ay tahay, heliumna waa laha. Okay, markaan joogno marka renal sinus marka la joogo maxaa laga helaa? Renal sinus marka la joogto waxaa ka helaysaa fadki oo meesha ka buuxay, renal veiniski, renal artery, pelvis meesha ku jira, major iyo minor calyces ka ku jiraan, nervous kana way maraan, ayagana mid mid aan arkayna insha Allah. Okay, inta waxaan ku heysanaa marka kelidii waa corticiski, gudahana waa maduulihii soo ma renal maduula. Okay, kuwan waxaa la yidhahdaa marka pyramids la yidhahdaa, kuwan aad ujeedid hadda hore soo aragteen in physiology, kuwan waxaa la yidhahdaa pyramids. Okay, kuskuska ana ujeedid oo meeshaan kasoo taagtaagana renal pyramid waxaa la yidhahdaa column, sala sorry, waxaa la yidhahdaa kuskuskan, waxaa la yidhahdaa column ayaa la yidhahdaa. Inta waxaa ku heysanaa marka tubooyin aad waaweyn, horta eridan waa renal pelvis ka caadiga haysanaa, tubo yar ku waaweyn ka baxaan oo hadhow pyramids ka hoos galaya oo meesha nephronki uu kaadi ku sameynayo ay tahay. Inta waxaa ku heystaa marka major renal calyces. Okay, major renal calyces tii inta waxaa ku heystaa major renal calyces. Gudaha marka u tagtidna ay yaraadaan waxaa la yiqanaa minor renal calyces la yiqanaa. Sidoo kale inta waxaa ku heystaa belfiski, intana waa sinuski, waa meesha ay wax kasoo galayaan. This huge marka insa muhiim inay taqaanid marka major iyo minor calyces inay cortex medulla leedahay, pyramids inay jiraan, renal pelvis inuu jiro. Okay, renal sinus inay jirto waa mostly inta ugu muhiimsan ee la rabo marka in la fahmo. Markaan soo jarno marka renal maxaa la yahay calyces ki pelvic ki isla socda ureteric waa kana, marka inta waxaad haysataa major calyces, gudaha marka u tagtid oo yariiska ay noqdaan waxaa la yaqaanaa minor calyces. Markaan kasoo tago major calyces way sii ballaarinaysaa, renal pelvis ayaa leenahay, renal pelvis waa sii yaraanaya, waxaa leedahay waxaan haystaa ureterka ayaan haystaa ayaa leenahay. Okay, renal pelvis waa muhiim. Renal pelvis waxaa leenaha waa internal feature, horta gudaha laga helaa, muxuu ka koobanyaha marka waa renal cortex iyo renal maduulihi oo pyramids ka yihiin, iyo waxyaaba extensions u soo taagan oo macnaha oo corticiska marka galayo waxaa loo yaqaanaa pyramids, waa sorry pyramids sida inta u dhaxaysa waxaa leenahay waxaa jiro extensions wax soo taagan waayo
oo cortex-ka ah wuxuuna u dhexeeyaa marka renal pedibis marka every pyramid madaxiisa hoose ee kuusan wuxuu noqon doonaa marka renal column ayuu noqonaa wati hadaan idin tusaya marka picture-ka hadaan ku laabano these are the columns ya afkan inta kuus kuusan waxaa leenahay columns ayaa leenahay clear marka aan ka hadalno apex of the renal pyramidis marka aan ka hadalno waxaa mara marka qaybta hoose waa waxaa mara minor kilis ayaa maro iyadoo macnaha uu sii maraya marka renal papillae macnaha markuu yaraado waa ayuu papillae ayaa leenahay just waa minor kilisis kila waaye marka 2 ilaa 3 minor kilisis marka isku tagaan waxay noqonayaan isku dhagaan major kilis ay noqdaan marka isku tagaan 2 iyo 3 major kilis marka isku dhagaan waxay noqdaan renal pelvis kaasoo marka kasii bixi doono marka ilaa 3 hadda aan soo sheegayo therefore marka kaadidu waxa leeyahay waxaa soo saaro kilida kadibna waxay intergareynaysaa ay soo galaysaa marka ureterkii ureterkii wuu sii qaadaya wuxuu geynayaa bladderkii bladderkiina waa meesha lagu sameynayo marka storage lagu sameynayo still inta arbnintan waa still corticiski maduulihii oo ah macnaha waxa la yiraahdo pyramidiska la yiraahdo pyramidiska meesha geesihii ku dhamaadaan kuskusa leedahay kuskus waxaa la yaqaanaa renal columns columns-ka gadaashoodana waa meesha renal papillae aan dhihinay oo badanaa macnaha oo xiriir toos la yeelanayo ee minor kilisiski la yeelanayo lanama papillae markuu dhamaanayo wuxuu isku bedelayaa waxa la yiraahdo renal macnaha kuwa small-ka ama minor kilisiski isku bedelaya sil belfigia meesha ku eesana okay urethra galana marka urethra marka aan joogno female email u fiiri doonaa inta waxaan ka eesana kilidi kilid waxaa kasoo baxayaan arkayaan renal pelvis waa gudkii waxaa kasoo baxay marka ureterkii ureterka soo socda bladderka oo imaaday soo gadaal weliba kasoo gelayaa marka bladderkan waxaan dhahnay waa meesha kaadi lagu keediyo hadhuwna intaa kasii saareena meeshaan organis badanaa ku yaalo sida halkan waxaa ku haysanaa fast defense okay waxaa kaloo haysanaa seminal glandigi fast difference mar labaad soo hoos ah prostatekii lasi epidermiski testiski waxaan marka la isku qabto waxaa la yidhahdaa meel internal genitals ayaa la yidhahdaa oo genitalska insha allah ku arkeen markaan ka hadleyno belfic markaan galeyno insha allah dualeydmo femaleka markaan ka hadleyno iyadana same dad kilid waxaa kasoo baxo qaybta belfic waxaa kasoo baxo urethra wuxuu soo galaa marka asoo marayo ureterka asoo maraya marka ama minka soo marayo wuxuu toos soo aadi doonaa marka kaad hees ayuu soo aadayaa soo marka minka hadda ujeedid wuxuu udhexeeyaa marka hore waxaa ka jiro bladderkii gadaalna waxaa ka jiro rectumkii ka jiro mujada tisi rectum waa soo hooyad uur markay qaadno maxaa dhacaya minki markuu balaarto u weynaado cunugii koraya macnaha kaada heesta la bushkareynaa hooyadii kaadi macalin karta marka sidoo kalena meesha saxaradii waxa waaye waa la bushkareynayaa taas waxay keenaysaa marka saxarada hooyada inay yaraato oo keedkeeda uu bato marka meesha marka waxaa ku heysanaa overiskii renal tubuliski ama fallopian tubekii uteriskii aan sheegayna waa kana halkan waa fajeenihii total marka waxaa la isku dhahaa female internal genital la isku dhahaa still waa picturekii inta waxaa ku heysanaa marka kilidii inta waxaa kasoo baxo fiiri ureteriyaa kasoo baxo soo socdo wuxuu imaadaa bladderkii ya both side bladderkii ay imaadaan markaan fiirino ductiga urethraha ee imaanaya bladderka waxaa jira marka muscular duct that convey urine to the bladder ya waxaan retro peritoneal through their course manaa waxaa jira marka kuu qaara u baahannahay oo muscular ah inaan fahanno waa ducts waa marino waaye muscular ka samaysan qaabka ay kaadida ku kaxeeyaan for example haddii kaadi marka lasoo saaro belfiska la keena kadib uretri uu soo qaado waxaa kusoo maraya marka uretraha as peristalsis kusoo maraya leanaha wuxuu ka samaysan yahay smooth muscle ku samaysan yahay peristalsiskaasi wuxuu keenaya marka kaadi in loosoo aruuriyo maxaa la yidhahdaa in la keeno bladderki in la keeno okay bladderki marka la keeno bladderkina usoo buuxsamo extension uu sameeyo uu balaarto kadib lasoo saaro marka waxaa jira marka saddex position ay jiraan ama saddex location kuwaasoo marka mar walbo kaadidii laga maamulo contraction laga sameeyo waxaa jiro junction of urethra iyo renal pelvis renal pelviski iyo meesha iska ganaa udraha waxaa waaye meesha waxaa ku heystaa constrictor ku heystaa kaadida maamula waa fure macnaha
ama tubada biyaha kale hadaa fahmaysid, waa constructor, waa meel macnaha oo construction loogu talagalay in la xir la fur loogu talagalay, waa mazal. Laakiin sidoo kale waxay maraa marka belfic bream, macnaha marka la fiiriyo belfic bream wuxuu leeyahay inlet iyo outlet uu leeyahay, khaasatan outletka kor waaye marka la fiiriyo meesha steel constructor waa oo macnaha mar walba contraction ka dhacay oo kaadi waxaa la diidaa backup inay sameyso, kaadi horhor inay socoto waa la ogol yahay, laakiin backup loo diidaa. Sidoo kalena waxaa jira constructor kale ama sphincter baa dhigi kartaa, saddex sphincter waa sphincter saddexaad waxaa la yiraahdaa waa bladderka meesha ay macnaha ay laga galo, bladderka meesha entrance laga sameeyo. Marka midna waa belfigi, midna waa urethra dhex bartankiisi, urethra dhe dhex bartankiisi, midna waa markii aan galaayo marka bladderka markii aan galaayo. Saddexdaas eriya marka waxay controlaan kaadidii inay macnaha si toos ay macnaha u baxdo, waxaana laga helaa intoodaba retroperitoneal ay maraan. Okay, subliminal gland ay tahay galeena marka aan fiin subliminal gland anatomy ahaan waxaa ku dahaara marka amount of peri nephric fats ku saare yahay. Sidoo kale renal fashion wa saare yahay oo liana uu isku wada daboola labada xabaad ee soo hadlaa waayo. Laakiin kilidi iyo subliminal gland waxaa kala saaro fibrous tissue oo kala saaro dhexdooda ku jiro. Rightka marka aan joogno waxa waaye wuxuu egyaa triangular in shape, wuxuuna contact la sameeyaa u dhow yahay inferior vena cava, medially marka la fiiriyo wuxuu xigaa iyo liverka iyo xigaa as lateral marka la fiiriyo. Macnaha right subliminal gland man right adrenal gland waxa leedahay triangular oo egyahay sida xagal waaye, wuxuuna markii la joogo medial ahaan ku dhegayaa leedahay inferior vena cava, marka lateralka la joogana liverka ayuu ku dhegayaa. Halka leftiga uu ogyahay seminar in shape, waa triangular ma aha waa seminar, marka wuxuu xiriir leeyahay markaas stomach, spleen, pancreas. Okay, diza marka renal glandiga waa kana adrenal glandiga aan dhehe ama subrenal glandiga, halkaan uu saaraya markaan anterior markaan posterior ka fiirinayna. Subrenal gland naftirkiisa insha Allah wuxuu leeyahay borders, uu leeyahay superior border, anterior border, medial border uu leeyahay, sidoo kalena cortex iyo medullana uu leeyahay oo laba qayb sida kilid oo kale loo qaybinayo. Wuxuu leeyahay marka two parts uu leeyahay marka laga hadlayo adrenal glandiga, kaasoo marka origin ahaan kala duwan embryological ahaan meeshay ka yimaadeen. Marka outer cortex ah haysana qaybta banaanka ah waxay soo diyaan corticosteroids iyo androgens waxa la yiraahdo, waa qaybaha taranka lagu talagalay. Corticosteroids shaqadoodna waxay tahay marka inay water and salt soo celiyaan, inal medul nuxuso uu xiriir leeyahay marka sympathetic nerve system, waa meesha laga soo deyn doono marka adrenaline ama norepinephrine, taasoo marka support gareynayso fight and flight response. Marka aan kasoo hadlaynay qaarkiina hadaa xusuustaan sympathetic iyo parasympathetic markaan ka hadlaynay, khaasatan labadood waxaa isudhaa autonomic somatic. Sympathetic markaan ka hadlaynay waxaan sheegnay in macnaha yihiin neurotransmitterka isticmaala ama chemicalska isticmaalaan inay ahaayeen epinephrine or norepinephrine ama adrenaline inay ahaayeen, kuwaasoo marka ka jawaabaya marka fight and flight qofku marka uu naxsan yahay. Vasculature markaan ka hadlayno still origin ahaan kilidi iyo ba adrenal glandiga wuxuu ka imaadaa aortiyo ka imaadaa still abdominalki, waxaa ka baxa marka inferior phrenic artery iyo superior subrenal artery iyo middle subrenal artery iyo inferior subrenal artery ayaa ka baxa. Intooda marka waxay siiyaan adrenalka. Haddii markaan casharka soo wadnay waxaan soo sheegnay inuu super vascularized inuu hadda xusuusama waxaa badanaa dhaane blood vessels-kiisa. Hadda meeqa xabbu haystaa? Kow superior ayuu haystaa superior subrenal arteries, wuxuu kaloo haystaa maxaa la yiraahdaa superiorkan still wuxuu ka baxaa inferiorka ayuu ka baxaa, sidoo kale wuxuu haystaa middle subrenal artery uu haystaa, sidoo kale inferior subrenal artery. Waa saddex xabo, saddexdooda marka membranosis leeyihin, haddana balis badan uu leeyahay, kankalista barajule, kankalista barajuleya, kankalista barajuleya. Halka superior inferior aan dhehe subrenal artery uu ka baxo, renal artery uu ka baxaa. Vinkana same dad waxa waaye markaan ka hadlayno right renalka, markaan ka hadlayno right renal vein ayuu soo galaa, waana waxaa iska leedahay right subrenal vein, leftigana left subrenal vein ayaa leenahay.
waxay lifascular galaan saan soo sheegnay maadaama uu afaaro wax ku leeyahay qaybta endocrine function uu ku leeyahay sababta keenta hypascular kuwataas gelaandhowdan ku weydiiyo why uu adrenal gland hypascular uu yahay waxaa leedahay wuxuu la xiriiraa marka endocrine system ayuu la xiriiraa okay total arteriesk waxay ku sheegaan ilaa iyo konton ilaa lixdan artery inay galaan marka penetrate ku sameeyaan adrenal gland kaasoo ka imaanaya marka three sources oo muhiima midna waxuu ka imaadaa superior subarachnoid inferior macnaha phrenic artery oo ka imaanaya aorta oo ka imaanaya minus waxa waaye aortaa waxaa kasoo baxayo maxaa la yihahdaa inferior phrenic aa kasoo baxayo inferior phrenic waxaa kasii bixi doono superior subarachnoid aa kasii baxayo middle subarachnoid asiga toos wuxuu imaadaa aortaha inferior subarachnoid waxaa soo sheegnay inuu ka imaado renalki renalki kadibna aortii ilaa aorta ku kasoo baxa renal uu naqana renalki intuusan aadin kelidi waxaa kasoo bixi doono marka branch usoo aadaya marka inferior kasoo aadaya venous drainage kiisna waxaa leenahay waa large qaasatan subarachnoid venous waa loo yaqaanaa kaasoo marka ay ku shubaan dhiigga inferior vena cava ayagoo marka u raacsiinayo renal vein ayagoo u raacsiinayo okay that is marka all we have today conclusion ahaan marka waxaan soo sheegnay position kidney ay yaalaan subarachnoid gland abdominal cavity ay ka yaalaan iyo wixii markaas organ ahaan la xiriirba kasoo hadalnay shan segment oo kasoo hadalnay inay leeyihiin marka special blood supply ayagoo ugaara inay leeyihiin uu macnaha dhammaanayn arterigooda uusan sameyn anastomosis sidoo kale waxaan kasoo hadalnay internal structure-ku kidneyga leedahay cortex iyo medulla pyramidiski columnki papillae iyo calyciskan kasoo hadalnay sidoo kale subarachnoid gland kasoo hadalnay khaasatan cortex iyo medullian kasoo hadalnay sidoo kale waxaan kasoo hadalnay formation of renal pelvis iyo constructoresku saddexda cab ahaayeen iyo arterial supply iyo venuski ayaan kasoo hadalnay iyo subarachnoid glandiski hana kareebin waxaan kasoo hadalnay nerve supply naftiis waa kasoo hadalnay annagoo kusoo sheegnay marka saddex cab inay ahaayeen That's all for today. Insha Allah. Waxaan isku imaan doonaa wiiga dambe iyo Belfic insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.